daawad ayaa kusoo dhawaaday carsida media fadlan haddii aad magac cusub tahay subscribe saaro kombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey shirkii mudulood maxamed maanta kasoo baxay yaa halkaasi isku helay siyaasiyiinta ugu cansanaa koonfurta ayaa halkaasi isku helay sidoo kale mudulood ayaa warsaxafeed soo saaray sidoo kale cali mahdi mudulood waxa uusan rabin wallaahi qof soomaali ah inaysan ka samayn kan soomaaliya ayuu yiri cali mahdi madaxweynihii hore oo hanjabaad culus usoo diray isla dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina warkiisa caddaystay ayaa baraha bulshada isqabsaday cali mahdi maxamed madaxweynihii hore ee soomaaliya khudbad ka jeediyey shirweynaha beelaha mudulood oo maanta ugu furmay magaalada caasimada ee muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee mudulood cali mahdi ayaa sheegay in mudulood uusan ahayn qabiil uu yahay qowmiyad weyn sida uu hadalka u dhigay isla markaasina asigoo caro ka muuqata soo hadlay mudulood qabiil ma aha waa qowmiyad weyn oo ilaahay karaamo siiyey ayuu yiri madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi sidoo kale waxa uu tilmaamay in mudulood uu yahay garabka midig ee qaramada ee wuxuu yidhi qarannimada ummadda soomaaliya isla markaana waxa uusan rabin aan laga samayn karin geyga soomaaliya ayuu yiri mudulood waa qowmiyadda garabka midig ee qarannimada soomaaliya wallaahi wax uusan rabin qof soomaaliya ka samayn karta kama samayn karin ayuu yiri ayuu mar kale ku yiri madaxweynihiioo shirka ka dhex yiri madaxweynihii hore isla markaasina dowladdii kumeel gaadka aheed soomaaliya soo qabtay cali mahdi ayaa sidoo kale ka hadlay warar baryahan dambe ee soo baxay oo sheegaya in la baajinayo shirka maanta mudulood ugu furmay gudaha magaalada muqdisho wuxuuna tilmaamay in aysan jirin cid diidi kartaa inay ka tashadaan aayahooda dambe ayuu yiri ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in mudulood si lamid ah beelaha kale ee xaq u leeyihiin inay ku shiraan sifo sharci ah kana wada hadlaan xaaladda dalka ayuu yiri si kastaba ha ahaatee cali mahdi ayaa hanjabaad kale oo dheer u diray dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina sheegay qaabkay wax u wadaan inay suurtagal ahayn haddaba hadaladiisii ama hanjabaadii oo yareed waxaa ka mid ahayd sida tan hal qof oo diidi karta waa been wallaahi waxuuna rabin wallaahi waxuuna rabin mudulood dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo galabta filla soomaaliya kulan la diyaariyey kula yeeshay dadka muduwiciinta ah ee ololaha isxilqaam wax ku dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo kulan la qaatay muduwiciinta hormuudka u ah ololaha isxilqaan dalkaaga dhiso ayaa ku dhiirageliyey in ay kordhiyaan dadaalkooda ee si deg deg ah loogu soo gabagabeeyo ee dib u dhiska caasimada looguna gudbo wejiga labaad ee ololaha oo lagu horumarinayo guud ahaan gobolka dalka ayaa layidhi gobollada dalka mutadawiciinta oo isugu jira shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la wadaagay madaxweyne farmaajo warbixin ku saabsan goobaha dib loogu dhisayo ololaha ee haatan gabagabada maraya oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka madxafka maktabada taalooyinka iyo garoonka cayaaraha ee magaalada muqdisho isla markaasina la leeyahay meel gabagaba ayay marayaan madaxweyne farmaajo ayaa bogaadiyay sida wadwadaniyadda leh ee shacabka soomaaliyeed ay ugu horeyn dib u dhiska dalkooda maal iyo muruq taas oo horseedaysa in dib loo soo celiyo goobihii muhiimka u ahaa bulshada iyo bilicda dalkeena hooye ee soomaaliya ayuu yiri shaqadan muhiimka aad haysaan waa mid waxtarka mustaqbalkeena iyo kan ubadkeena waxaan idinku bogaadinayaa ayuu yiri madaxweyne farmaajo inaad sii xoojisaan doorka aad ka qaadanaysaan ololaha iskaa wax u dhiso ee muwaadiniinta kalena aad ku wacyigelisaan idinkoo dareensiinaya qiimaha uu leeyahay dalkeena hooyo ayuu yiri madaxweyne farmaajo ayaa dul istaagay sooyaalka dadka soomaaliyeed ay u leeyihiin inay si mudadacnimo ah u dhistaan dalkooda oo aaminsan yihiin gacmahooda isaga oo si faahfaahsan u soo bandhigay mashaariicdii xarumihii iyo goobihii taariikhiga ahaa ee dadka iyo dowladda soomaaliyeed ay wadajirka u hirgeliyeen ilaa haddana la intifaacsanayo ayuu yiri si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa halkaasi dhiirageliyey dadkaasi islamarkaasina ku sheegay inay hore usii socdaan dadkana ay dhiirageliyaan dhinaca kale duqa muqdisho oo xariga ka jaray xarun muhiim u ah bulshada oo laga hirgeliyay magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamed maxamuud finish ayaa maanta xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada cabdicasiis xarunta cusub ee laga daahfuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada caasimada ku dhaqan gaar ahaan 8 degmo ee ka tirsan gobolka banaadir kuwaas oo kala ah cabdicasiis kaaraan yaqshiid shibis boondheere hiliwaashangani iyo xamarweyne
دوق مقدشة أيا أقوم مهد عليا مدحدة هيئة سعودالك إجنسي ده دادالك أجليان سيدا الله هرقلين أيا حرمها حرم تاسي وباهوين أيو قبان برشادة دقن دقموين كيس لما كاسين سيموين لغو باهناي سيكا سواء آتي قدوميا هيا هل كاسي أم مهد عليا دادكي هل كاسي دسي أوه هو رأيو نيك لغو مقعاب كوفي سيكا سواء آتي واركين حيقا أيا خسو تبندونا لنا عكالي الشباب او قبلوك أبدو باتي دولايتك عدادو اي قبلك قلقدود ورقا نقصو قاري اي قبلك قلقدود اي شيغو ين عين ساعده اللي صور دافي دقال يهانو دا كتير سان اولو كار الشباب اي قدها او قلين ديقانو اردو او افر بقول افرتان كيلومتر او جرت مقالة عدادو اي قبلكاسي ilo deegaanka ah oo warbaahinta u sheegay dagaalyahanada dagaalyahanada xalay saqdiye dhexe ay hore u afduubteen laba gabdhood oo kamid ahaa dadka deegaankaasi magacyada gabdhaha ay la kaxaystay dagaalyahanada ay ka haysteen al shabaab ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray bishaaro qoray xoodey iyo ayaan macalin cali ayaa liri qoysaska labadaasi gabdhood ayaa haatan aad uga walwalsan xaaladda ay ku sugan yihiin lamana oga halka lala aaday sidoo kale lama oga sababta ka dambeysay falkaasi afduubka ah oo ku cusub deegaanka ardo oo ay marto waddo isku xirta degmooyinka cadaado iyo xarar dheere ayaa la yiri ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha galmudug iyo kuwa dowladda ee ka howlgala gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya xaaladda deegaanka ardo oo marka ay doonaan ay soo galaan al-shabaab ayaa hadda degan waxaana waxgaradka ay ku howlan yihiin inay dib u soo helaan gabdhihii islamarkaasina ay kasoo furtaan al-shabaabka hor u afduubtay halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga oo xasaasiya waxaa inoo soo socda xasan sheikh oo u hanjabay madaxweyne farmaajo mar kale khudbadihii maanta ka dhacay mudulood